بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونكسن وهبين كواد برنامج كا يا مدن أنا جو قبنا أيو أنا جو عبد القادر محمد فرح دولير. برنامج كوا برنامج أنا جو تلاقينا سومالي كيبل نكبح الدونا أما كسر الله وحنا جو تلاقينا المشرحين تكو أسونو عدي أهل المشرحين تكو ترتما يقدون كبرلمان كا قيبي سكال الدون إيو كان مدحوين النبضة. وحن عاوة برنامج كودة فرينا حلبان محمد عمر عيموي ورنتي نصيبه يشي إنو عاوة يسوق برنامج كايا مضان ودة فرو ومشرح أترتما يا قدامي كوحيان كواد بارلمان كفدرال كاي سوماليا ورنتي أي أتاقينيه المشرحين فربضان نوال بانا عالف كيسو كعوني دونا دبعا عيموي هو سياسي كسو شغي الدولة ده فدرال كاي سوماليا يرت مامل كهير شوال الله بلى بقى إن بدن السياسة ده كسو جري هذا عيمه وحلا برامج كم ركوا كسو له. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دولي روا ما تنت وكله هاي. وحربا إن المركا أدوق أجندة حاجة أما قرشة حاجة سياسة ده أدون يسو إن أدوق ترتنت كرسي بارلمان كا قدامي كعينك كواد بارلمان كا أنا أتبلى نصو جيد سمركور. بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا قاء علوان محمد عمر عيموي سيدنا هربا إذن كشيغي أما با ميدها تكدغي ستين وحنا هي مشرح وترتمايا قدومي كحقان ككوات أقول هالشعبك برلمان كجمهورية فدرالك صوماليا محايا لي وحن ليه هي وحتى أنت يحل جيدي أت متنات محجرة وحن هاي نوح بدن كسر الحجري أرنتان سياسة دا برلمانكا تادي ذي نجوجا وحيابه بدن أميله وحيابها هكت إلسك قبض إلسك قبض جري أنت برلمانك كل حجري أي على مدرسين يهين أنا نسليه ما أنت هدي أتكمت نقطة جدونك برلمانكا وحيابه الليسكو قبين جري أردن واتكد بحكر تايو ماشي واتسحكر تايو إسلام الليس ما قبنا أيو ما دام من الدكسين يهي الشرعي شرعي وشرعي قهرت كتابك من نزلك لكن واحد ماشي على وحو يهي دستور هشيس بلش دستور كان دستور لغو هشيي بلش دا سوماليا ايكو هشيس وواي سادرتيد هدي ما انتا حلبانا دا قولها الشعب كا اي قدون كبا اي كل نقمان هشيز كي هشيز بلشاه اي دستور كاها اي لغو هشيو للدكسيري اي حير هوسات كي بارلمان كو الدكسن او لغو تلقل ايغان اي كور نخمان بارلمان كا قودي سعير هوسات كو عالو الدجيي ان لغو نخو بارلمان كا اي حيرر كالو اجربة انتاس اي وحان اسلي هاي هادي اعت معنى هالنظام كاس لغو حيو وحوين اياد كقبا كرتا وحوين اياد نهايق كرتا ما دام قبير أن هاي المدة أن كل حجري سياسة ركعتا أو بسقوي هاي أي وحان إسلاي هاي ما أنتو حال إسوسو استاقي إن الحل جيدي أن تاقنا هاي أريق أتال كل نوغو لكتان أدلوغي يرتارتو أكمات سنتين وحال إسلاي هاي وحال ترادين برنامج كو حال يرادا يا مضان هادي أنا كفتو حال لي هاي ما أنت أنا مضان ما حدك قم بانتا ما حد كذا مودن تاعي سؤال مش كجت وياي. مشرحة ترسم اسم حد كذا. وحن كذا مودن هاي مانتا مكان كليها أنا مودن وحن ربع مش إني كبحضو أرجع هاي حخل من ربع حلال الربع دميل وحل وحخل قبل يرتحل كإمار مايو محجر أنا مودن وحن كليها يا وحيد هاي مانتا هدي أتفيرسو تولد اللي حو فدرال كا هدي اللي يرد مدحوينه مدحوينه كحجان سدح ذو قدونك هدي أتفيرس الشنت استيد أجرته هدي لي هذا مدحوينيان مدحوينك وحجين قدون قدون بيكون حجين كواد قدون حجين لباد أنت بوحان ما أنت عيم ويهان أمدت كي أم بيش يقول هذا مجرته مرك ما أنت مركان ليها أنا مدر وحيد مدر مرة حق فكا وترى مرك أجندة قوى أنت قرشة إن هذا مدن تاي سمع برنامج كبوح الله في كيا يسوع مالك كيبل تي في وحن ربعنا نمهد عليه مرتضى كسوق غيب قش برنامج ك waqtiga markuu noo gaaro waxaan seen doonaa su'aalo iyaga su'aalo weydiin doona waxaan rabaa markaa inaan ku weydiyo maxay taa kursigan sababta 25 musharax ay ugu soo istaagtay maxaa wuxuu yahay wada uu leeyahay kursigan ama faa'iidadu ku jirtaa maxay horo ma isan dhicin in intaan musharaxiin u istaagaan
فائدة جارة وليه هي مجرد مرة مركز الدم بس بلشده وحجرة دات سو كوريا بلشده سياسة نوفر فرعون ربنا إن أي ما تنخذان تتسياسينا تلكي وتأكت هي حتى مدة سوماليات ترعان وحلو قياسية إلى يلبات الملي مجرد هول كله ألو مشغوله ترد ما أنت وحي هاد شغالها ما أنت واجي برسماتي الدولة اللي حوت أرتي شغالها كلية هي إذا وزارة إذا تأيك شقي جرين ما أنت شغالها ما أنت صومالية مركب الجولية وحط ترد مركات فيروس وحمر يا شنكون يلحقون يسدحقون أو حلو جدود يو هذا صومالي يردن أنت هسه وحي كجت وحي جت لين يرد ودي وقنا مش فريا شغالة آن كي ما أنت وحصاب برتي شغال وما أنت وآذي مجرته وحنا نفكر سو الرادينا سياسة دي وكصاب بيرو سياسة هير وحي صمرت مركزي هور لدي هجري ورياض سيك سيك أو فتح الله مرة نقوم من غنايا رجع مانت أو وحل رادي جري أو إسك وحبا إسك في إنه لدي هجري ور مانت يا مانت نقوم من غنايا مانت هذا نهير كمانت أن مري لنا وحي مره هيس اللي سد له تاس يا كين هيسا إن مانت شن إلا بتروح يا كبدن بقى سو صشر هذا النقل بمانت أو يرادو أت متشيت أت نقطت قدومي كحجان أما أت نقطت قدومي أما أت نقطت قدومي كحجان لبات أما أت نقطت وزير وحي يردن هوا الشباب ما أنت وحي النقطي قف كست أو وح برتميش وهاس كسب بلا بلا إنه ما أنت وش خذ وقبل أبا حلبان أما وزير أما مدحوينه مركه هوا الشباب ما حتى سو بس بيشود مركه تاسع يا كينيسة إنه خف ولا بسوان قلت أبو حلبان إذا لنا أي نيستان إنه نقول بمش وح كنا أنت بدن برلمانك هو كسرت. مدي الله واحد وحكة قبضة قلادة نعي أما نظامية نعي برلمانك الحديث. وارد تواي المركز تأوي دسيت وحيابها أو حكة قبضة وحكمتها. إسخبط كي كسر رح نعي حد تي قدم بيدي. إسخبنا يين قدومي الجواري. وها قدومي هي برلمانك ولا شعبك. ذلك الصومالية يقدومي كحجن كيسي كوات إلى يهرب مذحوينه تذكر ما أنت وحن كم يتأهى لبع نظرة جدي أهان يأذى تنم أهان ودح جلي ماشي مركن فيري وحيابها اللي سكو هيستي أي وح هاي قذب دستوري ها الشرعية وحن كم يتأهى مركي اللي سكو مري وياي أنا أنت لفت جيدا وهات هكذا جلي شقدي دستوري جاي استكتي تي مذحوين ومذحوينها استكتي تي برلمانك استكتي في محكمة دي استاجن قل هي قرصور كي وحولي بأي شقين وايين دتك معناها اللفت جد أكل دبخ هذا كويري هذا إنه مدحوين هي ماشي سو فريست أوير هذا مدحوين هي أول فريو وقدومي هي برنامج أنا ماشي سو فري أوير هذا قدومي أنا أي أنا لست جن هوشينا أي سعوي ذي فريد حلم نقوليسو صدرت ترجع كتلي يعني كم تروح لبنان ده قدومي يا مدحوين وأنا أسوتك تن وحون أنا إذا كصاب بحان si uu wadankii markuu u dhaqaaqo haba aan uusan ugu jirin taladii waxay noqotay mid good idea oo la qaato gudoomiye jabaar uu soo dhaweeyo fikirkii asagoo taagnaa wal hadda maxaa hadda hadii aan tagno iyo hadii aan soo tagno heerkaas baan kala taaganay maxaa wax isma ayaan waxaan ku talinay in horta ay soo tagaan dimension wanaaga ka soo baxay waati laga gudbay wixii oo ka odiyay kaliya xataa ma gudeen aheen wixii waati xal sameen mission waxa ku dhaq waxa ku soo afjarbay khilaafkii lug haystay horana lagu socday مركزاسة يعني واحد وهينك حق أقل أو حيابها قاركود النوع عسى إلسكو قبقة مجري أردن إيمش إلسكو قبطة إيه أنا أخان أيام واحد ربع هدا إن أنا قال لفتي يجي مش أنتقو أي وحياه النوع عسى أردن أنا إلسكو قبرين هدو الله هو دلوقتي هذا إن شاء الله. واتاي سومالدو أنت بدن خلافك عمرنا وعرقنا هدا وحن داون إن مصر حمر كان سعرنا أي برلمان كي أنت أسجل إسخلافين، مدحويني رئيس الوزراء أنت إسخلافين، وزير رضي إسخلافية، حافظية إسخلافية، مامل قبلية إسخلافية، هل كان هذا أذهب الشغلات ما كم راني سألوه؟ قصدي عن قبة. هذا أقول علينا يا بني. قصدي ذبح خلافكم حق هنا. دستور كي ألوه شيء أن كليه وهشيس بلشو. يحير هوساتك. إلا تجي ودك أن لو نقمه. يا أن لو نقمه. أنا وهذا ألا هو دلوق هذا. أنا أقول الله سبحانه وتعالى ترى سارنا يا حل بهنديق لو بقول شنت لو بقول يتضبطا يشنتا إن كوكلسون وحن جعل هاي إن لو قد نقمة إن كوها بكونه جاميو إن دستور كاس وغريو هشيس قبل الشدة
iyo xeer hoosaadka baarlamaanka in lagu dhaqmo ee aan laisugu hor imaanin qiyaali iyo waxyaaba xeer jajab oo dhan meesha inuusan soo gelinba si aan lasoo qabsan. Haddii lagu dhaqmo waaye maxaa kuu qorshaysan? Xalkeedan xalkeedu alla i baray waxaan aqaanaa sida loogu gudbo in lagu dhaqmo dib loogu soo noqdo. Waa taa madaxda dalka madaxweyne ka soo bilow ilaa inta musharax ee midka ugu hoose xataa xildhibaanada hoose gee, qaarna dalal shisheeya wata, qaarna madaxdaa wadata, qaarna musharaxiinaa wata, adigayaa ku wata. Su-aashaasi waa mid muhiim ah. Xaggee ka socotaa macnaha? Alla subxaanahu watacaala ay wata aniga cid i wadata. Aniga maanta ma jirto cid i wadata, alla subxaanahu watacaala ayaa i wata. Waa dareemaysaa? ilaahay baan ku qarsoonahay 275 baarlamaanka ayaan ku qarsoonahay. Meel aan maanta aan ku tirsanahay aan leeyahay faction hebel ayaa ku wata, siyaasi hebel ayaa ku wata, ajnabi hebel ayaa ku wata, madax hebel ayaa ku wata, ma jirto. ilaahay baa i wata, anaa iswada, ummaddaasi iyo xildhibaanadaas iyo shacabka soomaaliyeed meel aan ku qarsoonahay. 275 xildhibaanada intaasan maanta cod aan karba aan ku qarsoonmaayo qof gaar ah oo maanta gadaal iga riixaya ee leh maanta hebelaan waday iyo hebel anigana isleeyahay, hebel ayaa ku wada, midna ma jirto. Allah i wada. Maxaa ka jira in musharax cusub lagu wato? Sideedaba cusub laha hadda haddaad u tagtan waxaad leedahay war hebelaa wata. ma jirto. Dadka waa iska mara abaal waay. Maxaa jira cusubna wuxuu ka mid yahay xildhibaanada 275-aas ayuu ka mid yahay. Meel kale oo sigaar ah aan isaga imaan karno nama jirto. waad ogtahay oo micnaha haddii la yiraahdo bilahane dad oo hadda isku tirsan manayay, saa darteed wax oo hadda aniga nin gaar ah horan kugu celiya cid gaar ah oo i wadato oo aan leeyahay hebelaa gadaalkaa jira ma jirto. Laakiin arrintaas ay ku suurtagelaysaa xildhibaanka xildhibaannimada marka lagu soo baxayay ayaan waxaan xasuusanaa qofaan garab wadan inuusan ku soo baxayn. Guddoomiye ku-xigeen koowaade baarlamaanka u tartamaysaa garabna ma wato iswaafaj. Waa iswaafajina waxaan ku yiray xildhibaanimada markaan soo galayay ninka xildhibaanka ah wuxuu wax ku noqonayaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Dadkeyga ayaa isoo saartay oon wax ku ahay. waxaan wax ka doonayaa haddana waxay tahay 275 ogolaa shacabka. Markaan laakiin dadkaaga wax kama doonay sida soomaaliya wax ka doonaysa? Anaa iswada alla subxaanahu watacaala ha i wada, allahna tala saartay mooyaane cid gaar ah oo i wada ma jirto. Cid gaar oo i wada ma jirto, ilaahay i wada. Waa tahay adigu ma jira musharaxa taageersan tahay musharaxiinta madaxweynenimada? markeedii hore oo waxaan meesha ay ahayd xaq ma rabna xalaa rabnayda ayaa waxay ku timid cadaalad daradaas oo nidaamkan oo 4/5 ah tii ayaa waxaa lagu micnaha uu ahaa in guddoonka baarlamaanka sideedaba ay qaataan dadkan micnaha haween sideedaba annakana meesha position ahaan waxaa laga soo bilaabay in Bagati waxaa loo joogay oo helay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa tii ayaa un socota raadku baan daba joogaa inaan meesheedii marka booskeenii uusan tirnaanin oo maanta u taagnaado taas waa taa un taaganahay un soo istaagay in magacii uu taagnaado maadaama xaq aan u leenahay war carta ma ahayn in Bagati ay waxa lagu soo qabsaday uu dhisan yahay madaxweyne waxaa ahaa la soo doortay Cabdulaahi Yuusuf Prime Minister waxaa ahay Cali Maxamed Geedi guddoomiye baarlamaan waxaa ahaa Sharif Xasan Sheekh Aadan ahaa markaas guddoomiye xogeenka koowaad oo baarlamaanka waxaa ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa ahaa maalintaas tiibaan marka hadda aan tawataaganahay aan u soo fariistay maadaama hadda dhexda in muddo ah xoogaa dhexdaan laablaab oo laga bixiyey ayaa waxaan isleeyahay wixii dib haloo soo yakleelo soohdinka markuu wareer halka laga soo istaagal yaraad moogtaa dad beerali aad ahaan jirtay wuxuu haddii inta laisku qabsado oo xoogaa soohdinta la yiraahdo intay ahayd gadaal ayaa laga soo joogsaday si loo toosiyo marka waxaan leeyahay maadaama uu halkaasi ay kasoo bilaabato waxa lagu dhaqmo inaa ataa tahay
tii un baan daba taaganaya maantana inaan aniga marka meeshii aan soo istaaga ee aan noqdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Waa tahay marka u qorshaysan tahay sohodintaas in la jabiyo. ee ay yihaahdaan war meesha meesha balfiira laftigaaga dulyara dib u fiira adiga yaa jooga bal dib ka bilow federaalka ka bilow sidii maanta loo joogo waa aragtay annaka maanta soomaaliyana heerka aan ka taaganahay meesha aan ka deganahay deganadeen waa taqaan miyaana xaq u lahayn miyaana soomaali ahayn waa gartay waxaan rabaa maadaama kursigan aad raadinaysaan beel ahaan aad ku raadinaysaan maxaa isugu soo daysan weysan waa 25 qof ugu soo istaagteen ayagaas ayaan micnaha waxaa laga rabaa inay xaqii maanta ay raadiyaan ee xaqna ay ku dhaqmaan waxqabadkana ay fiiriyaan waayo aragnimadana ay fiiriyaan siyaasigana ay fiiriyaan dadkuna ay kala saaraan ayagaa markaa u talataa du'aalaha wada logolaada baarlamaanka 25 galaangalkaaga ka waraad ku leedahay ama saaxiibadaad ku leedahay 275 waxay isugu jiraan rag soo wada fadhinay iyo rag nagu soo biiray intaba oo cusub intuba raggan maanta aan waxaysanaha ma jirto galaangalkaygu waa isku fiicanahay kullina waa isku fiicanahay dadka maanta ku soo biirayna waa soo dhoweynayna oo waa rag cusub waaye raggii horena waa dadkayga waaye marka waxaan leeyahay intuba kalsooni ayaan ku qabaa oo buuxdo waana dad dhalinyaro u badan yihin dadka hadda nagu soo biiray oona firfircoon waxtar leh may saaragtaan waa is aragnaa har iyo habeenba habeen imaan waa is aragnaa waa isku dhex jirnaa duwaa la yidhaahdo waa la kulmaya laakiin adigana waa kula shirayaan qof kale waa la shirayaan mid kale waa la shirayaan intaba waxbay u ballanqaadayaan sideedaba kulamada iyo xilliga waxaa isma laha xilkan rabbigaa bixiya ireedda alla wax lagu noqdaa haddii ay naadada kuu qorneed inaad wax noqoto waad noqoneen haddii aysan kuu qorneen dadaal kasta aad samaysid noqon maysid horaan kugu bilo waxaan ku yiraa anigu allah i wata allan tala saartay waxaan jeclaha haduu allaha wadalogolaad allan ku kalsoonahay oo allah i wata oo 275 ayaan ku kalsoonahay alla subxaanahu wa tacaala ayaana tala saartay inaan intaasi aanan codkawaanaynin hadduu allah wadalogolaado waa tahay su-aalaha waxaan usoo gelayaa dadka haddii qofkii diyaara gacanta waa taagan karaa oo u diyaara inuu su-aal markaa weydiiyo musharax u dhibaya magacaaga ushid mikrofon hayasa kor u hadlaya bismillah magacaygu waa ibraahim xasan maxamed qorshe waxaan ka mid ahay ururada dhalinyarada weliba qaybaha arrimaha bulshada ka howlgala magaalada muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya mudane xildhibaane waxaan qabaa laba su-aal su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay waxaad ka mid ahayd baarlamaankii 10aad howlo kale oo muhiim ana waxaa ka soo qabatay maamul goboleedka Hiir Shabeelle oo aad ugu dambeyn ka ahayd wasiir ka hor ma jirtay in baarlamaanka 10aad markii la joogay hami ah in xilka maanta aad isku sharaxday aad ka mid noqoto musharaxiintii markaa isku sharaxay
su'aasha labaad oo aku weydiinay waxay tahay waxaad in muddo ah aad ka mid ahayd baarlamaanka 10-aad maxaad is leedahay waa laga gaabiyey oo hadda markaad isku sharaxday baarlamaanka guddoomiyaha ku xigeenka 1-aad oo aad is leedahay waad kaga bogan kartaa waxna waad ka qaban kartaa gaar ahaan tixraac yar baan raacinayaa oo ah waxaad ku mataleysaa baarlamaanka hadda beel ahaan beeshaasna waxaa la lahaa beesha shanaad sida aan aragnana beesha shanaad musharaxiin badan baa hadda kursiga 1-aad u tartamaya isla su'aasha haddaan tixraaco ma isku imaateen musharaxiintiina beesha shanaad ka socdo si mowqifkiina iyo ujeedkiina u noqdo mid sababtoo ah qarashka diiwaangelinta ee ku baxaya oo ah 15,000 waxaa u baahan dad badan oo awaar iyo saameyn ba'an ay dalka gudihiisa ku hayso isku tashigiinni wuxuu samayn lahaa in badbaadin aad u samaysaan aadna ku guulaysataan hamiga maanta aad leedihiin aad oo maasantiin waa tahay waa laba su'aal aan ka soo qaadanaynaa yacni waxa weeye midda markii hore dareenka buu kugu jiray baarlamaanka 10-aad ma jiro inaad sharaxday iyo middan su'aashi qaabkii markii hore aan ku weydiiyey qaabka oo ka wanaagsan ayuu ninkaa dhallinyarada u dhigay oo ah inaad isku tagtaan hal qof u daysa lacagta diiwaangelinta aad dadkii aad ka soo jeedeen abaaraha iyo dhibaatada haysteen aad wax u qabataan aye tafadal waa mahadsan yahay ninka layidhaahda Ibraahim Xasan Maxamed waa runtiis waaye su'aashaas waa mid muhiim ah waa midan ku haminayay ma ahayn arrin hadda igu dhalatay kan waa baarlamaankii 11-aad jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan aniga qorsheystay oo aan niyeystay baarlamaanka 10-aad inaan guddoomiye ku xigeen 1-aad oo baarlamaanka isu sharaxa markaan la kulmay dadkii hoos ahaan xildhibaanadeygii especially aan isu dhawaa oo markaas la kulmay oo 7 xubnood oo ahaa oo aan wada fariisanay oo arrintan u jeediyey oo aan iri bal waxaan rabaa sanadkan inaan saac u sameeyo ayaa markaas waxay yiraahdeen bal joog taasoo markaas qorshahooda u ahaa iyaga markay aniga ay joog ay dhahayeen ma ahayn xumaan kama ahayn waxay rabeen xoogaa ay soo jeediyeen gabar ka mid ah iyadana xildhibaanada ah oo anaka naga mid ahayd in ay yiraahdaan qoftan ayaan maanta tijaabinaynaa oo micnaha aan sharaxaynaa maadaama meeshii gabdho oo ay ka maqneed nasiib wanaag markii xilligii la gaarayna gabadhii maysan gelin ma xilligaasan hamiyey tanna hadda sidaas tiidii weli ay taagan tahay waa ku mar alla markaan soo baxo oon baarlamaanka kusoo guuleysto inaan usu sharxaya guddoomiye ku xigeenka 1-aad baarlamaanka wax ii qorshaysnay waa mooyaane ma aha wax hadda igu dhashay ma aha tan kale ee aad raacisay ee aad tiri ma habooneyno in aad isku tagtaan aaday u fiicnayd waa runta waa maadsan tahay laakiin beesha shanaad waxay ka kala yimaadeen stedis waxay ka kala yimaadeen sida hadda annaka oo kale anaga hadda dadka 7 xubnood jireer kaligaa ka sharxaan arrintan aad hadda sheegaysayna keentay waa ku wada tashanay waa wada fariisanay oo waxaan iri iyada waxaas aad ku xidhiisid inaan qof aan isku soo saarno dadkan kale hadda waxay u badan yihiin stedis kale in ay ka kala yimaadeen hal meel kawada imaanin 17 xubnood oo beesha shanaad ay ka kooban tahay taas ayaa kaliftay waana tan hadda ugu jawaabayay mudan dul yare qof hadda maanta isu soo istaagay ama oo raba haddii aad tiraahdo warjoog si kale u fahmayo wuxuu leeyahay war muxuu kaaga ceshanaa isagaaba rabe marka taas ayaa kalifaysa ruuxa inuu markuga horo isaga uu horta isa soo bandhigo uu tago dan ka bacdi waqti alla haystay waa laisaga imaan doonay qofku alla uu calfa unbaana noqonaya qof alla qofku doona ha noqdo qofku alla uu calfa iraad alla waxuu noqdaa ayaana noqonaya hadduu alla wada ogolaada insha allah waa tahay arkaa kale u dhibaa ay bismillah bismillah raxmaan raxiim su'aashayda magaca intaan gelin magacii waa siidow macalin siidow waxaan ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon ee gobolka banaadir waxaan rabaa inaan weydiiyo musharax guddoomiye ku xigeenka 1-aad mudane xildhibaan ahna wasiir hore Hirshabeelle xildhibaan maxamed cumar ciimuhuy su'aashayda waxay tahay mudane
مشرح قدومي كحرين كوات محاد كبدل إيساء ولا شخين تلبض أقل برلمان كأقل كسرة يومد كفدرال كا أما قولها شعب كا ما دامو أن سو أركني كلا وذا وما دامو سو أركني ما دامو أن سو أركني إن كلا أركت دونان لبضة أقل سؤال شيء الكويت مدى سؤال مدى لبات أنكو الدين أو حيتها مدنة دستور كبرلمان كفدرال كا يو دستور كبرلمان كدولة قبلت يدا ما سوى فخسيهين لبضة دستور أما مد بوحوة دستور أجار أه. سؤال شيء سدحات أنكو الدين أو حيث هاي. كرسيان أو قدومي كحرين كبرلمان ككويت أت إسكوسو شرحيسيد. مركي الله في ريو بيل أهان وحا كرسي أسكو حسن باش الشنات. وحا مر والبو شرحان أم كرسي أس خد بولابوت بيل أو أه. إن كلمس يروتس. محاسب وي بله جريرويني بله وتنكوين إني كرسيان هانتان ما دامو لدلمي أفرت مامو القبلات يمتك فيدرال يمتك بوس دولة ها يمع القدومي دق محتاء إلا سنين محاسب وي إني محيو هانتان وي كرسيان قدومي كحيان كبارلمان كويت هذا هو ما سنته وطاي وحن ملينا سؤال شخص دمو وفاند سؤال شكالتو لنا عاد الصور كأه oo ah yaani ma la soo waafajinaya dastuurka iyo taa mid adiga ku qosayso ma waa mid baarlamaanka u taala laakiin su'aasha kale oo ku qosaysa waxay tahay haddii xilkan ku guuleysato wada shaqeynta labada baarlamaan oo runtii sanadihii dambe aad u xumaa yaani madaxda sanad ka mid noqon doonta hadii Ilaahay ku calfo wax ma ka hagaajinaysa iyo su'aasha ugu dambeysa oo ah dabeel ahaan labada qaybood sidee wax u wadaagayaan in hal qayb ay maalin walba iska fadhido qaybina meesha ka maqan tahay طبعا اي سؤالو سؤال مهم وانا سؤال بينا وارن وحيابها او يقر شيسن هدي ان كو غوليست ترتنكا غودومي كوغانكا كوواد اقولها شعبكا برمكا كو يتبنات ايا با وху يحي وان هور دحتا او ايريبا سيده با انو شيغي ان ارنتاسي ان دونيو ودا شقينتا افرتان شي سببتو ايت هورن او شيغي way calaamadaysan yihiin waxa kamid ah isku wadi dhamaan xubnaha golaha shacabka labada boqolitaas sareenta sharciiga dejinta shuruuc wax tar u leh dalka la xisaabtan hay'adaha dawladda wada shaqeynta golaha shacabka iyo akhalka sare ofirso soo shuu idinay taas waa mugdi waxyaabaha ay qorsheeyay kamid inay maanta uusan soo kala dhexgelin mugdi iyo khilaaf وحيابها أن يكسنايو أو يخر شيسن يا وهذا الشقين تقولها الشعب كأي أخلك سرع أو حي يخر شيسن وهاي وأنك تلجرو هدو ألها ودلو جلادو يا إلى أن أنت الشروع ده عالمي أنت أسبق يخر شيسي هنا هدو ألها ودلو جلادو يا أنت أن يكون جلستو ألا جلادو إن أنت أسمع كربتو مدة كلا أهيت محاي ملك كلا أدي باشا oo maxallo ilaalin way waa tan hadda ka hadlaayo ee aan soo istaagay oo aan u haminay u hayo oo aan u haminay ki tobnaad iyo kan oo ko tobnaad ba in waa tan hadda halkan ka sheegay tii lagu soo dhisay in bigati ayaa soo galay lagu soo doortay gudoomiyaha xugaanka koowaad oo galaasho markaas aha malgar u aha professor dalha kadib aya arama siyaasada oo jira awgeed baahsha la farsameeyay oo ilaa xatay oo laga dhigay wax macnaha waxaan in ay kuman ay yihiin ka wada dhaxayaan belshana belshana to wadanahay tiiban hadda taaganahay maadaama dadka kale to dhan ay meelaha wada haystaan sidaad hadda ka shaqriyo haysid annaka aanan waxba ku haysanin dawladda dhexo federaalka ah state-iski shanta state oo jirta aan kamid ahayn إن أن ما أنت أسو استاجو، بركة هل حب كم اللي هدول اللي بمشي كلوات عرقتي، ملحوين لك يجرو، ملحوين كحوجين يجرو، قدومي يجرو، قدومي كحوجين كوا يجرو، قدومي كحوجين يجرو، هل حب كم اللي هن، فدار القاع، استديس اللي جرس عشان استدي جرتو، ما كهاي سهل استد وكجرو، إن قدومك وكجرو، جرير وكجرو ما هي سهل،
taas ayaa kaliftay uguna kaliftay ayaana hal dada doonaya dib in loo saxo oo aanu ku guulaysto uguna garbseen xaqna ay raadiyaan xaq oo laga bixiyo meesha halaan rabnaa war meesha waa la arkay meesha waa la arkay ibnu meel xaq haddiisan uusan ku jirin inuusan xal imaanaynin marka in xaqi loo noqdo oo waata uu leeyahay bal soo hadinta inta gadaal loo noqdo hala soo fiiriyo hala saxo hala toosiyo si meeshii balansigana uu isagnaado oo loo ilaaliyo taas ayaan aniga ku talagalay waxa igu kalifa waa intaas wa waxaan rabnaa haduu alla wada logolaado arrintaas in dib loo saxo oo ayna fiiriyaan anigoo ku kalsoon alahayga iyo laba boqol toddobaad isha su-aal waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo ajandayaasha hadda aad ka hadashay ee shanta ah isku wadidda dhammaan xubnaha ee golaha shacabka waa waajib mar haddaad xilka fadhido inaad dadkii u odayayso sarreynta sharciga waa waajib ku saaran la xisaabtanka hay-adaha dowladda waa de shaqada baarlamaanka wada shaqaynta golaha shacabka iyo aqalka sare iyadana waa muhiim ilaalinta shuruucda caalamigaana waa muhiim laakiin qodobkaana ah dejinta shuruuc waxtar u leh dalka yaa awood ku siiya adiga sideedaba golaha shacabka waa sharci dejin wa adiga sharci maya maadaaniga waxaan ahay golaha shacabkaan ay soo ma aniga golihii shacabkan ama ogtahay anoo la tashanaya xildhibaanadayga golaha shacabka maadaama aanu markaas aanan taminaya inaan gudoonka galo marka saas wa ninkaan dhallinyarada ay gudhi marka gabdhahana maa la siiyo maxay jiro wiili shakari gabdhaha gacanta way taagan gabdhahasaacadaa socota gabdhaha isanka dhexna hala siiyo magacaaga bismillaah magacaygu waa mahad maxamed raage ku dhashay mahad maxamed raage ku dhashay magaalada muqdisho warta nabadda kana mid ah dhallinyarada ururka banaadir waxaan rabaa mudane xildhibaan inaan ku weydiiyo laba su-aal oo ah mudane xildhibaan maadaama aad tahay khabiir siyaasadeed hanka hadda sababay inaad isu soo taagto xilkan gudoomiye ku-xigeenka guud ee gudoomiye ku-xigeenka guud ee baarlamaanka horey ma kugu jiray su-aasha labaad oo ah boqol toddobaatan iyo shan xildhibaan waxa kaa quseeyo adiga waa labaatan iyo shan xildhibaan shan iyo labaatanka xildhibaan kugula tartamaya amaba kugula loolamaya xilkan suuragal ma tahay qof kaa mudan haddii aad aragto inaad u tanaasulayso waa su-aal macquul ah su-aashaas haddaad aragto qof adiga kaa inkastoo aad tiri anaa mudan ya ood markii hore qadintay haddana haddaa aragto ma u tanasulaysaa mid labaadna ninkaasaa raba inaan ku sheego waxaan ku weydiiyey magacaaga laakiin meeshaa ku dhalatay kuma weydiin banaadir aan ku dhashay iyo muqdishoan ku dhashay jawhar aan ku dhashay wax macnaha nooma samaynayso haye hal su-aal waxay isaga mid yihiin tii hore oo ayad macnaha ma aha aniga wax hadda igu dhashay ma ahan ku yiri in aan noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad xataa kii baarlamaankii tobnaad ayaan niidiga ku taylay oo ii qorsheysnaa haddana waatan usoo sharaxo waa taaganaha weli waxaan rabaa hadduu alla hawada logolaado ay ii qoran tahay inaan gudoomiye ku-xogeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka in aan noqdo haddii aan ka helo ayna ii qoran tahay iyo xildhibaanadayga laba boqol toddobaatan iyo shanta ay abruuf garayaan midda kale oo ahayd macnaha haddii wax kaa mudan ay meesha ay yimaadaan muu tanaasulaysaay horaan ugu qadimi saaxiibkay wadaagga duryare maanta anaa mudan horan uu yihi anaa mudan walaalahayga kale mudda kale ee beesha shanaad isu soo tartamay ayagaan waxaan ka rabaa maanta inay tanaasulaan ayagaanaa raba in lay tanaasulo maanta hadduu alla hawada ogolaado barkee anaa mudan maanta hadduu alla hawada ogolaado horaan uu sheegay asbaabtan umudahayna waa xaqiijiyo waa sheegay waa caddeeyey marka waxaan leeyahay anigu waxaan rabaa in lay tanaasulan taas anaga aan rabaa hadduu alla hawada ogolaado insha allah weliban aan codsanaya hadduu alla yihahdo aya dhinaca gabdhaha yaa su-aal qaba okay haddii si su-aal qabo yaala qasbin ciddii kale ala wanaagsan ankaa u dhibaya magacaaga asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu magacaygu waa raage cismaan xaaji ku dhashay magaalada muqdisho aadan raage raage haa raage cismaan xaaji ku dhashay magaalada muqdisho mudane xildhibaane
أدمان كوي سلام مركو وهرسو هذه يو لما أنك سو خيب قلياش ماذا شان خروحون بعد السلام كذب ما دام آتاه ركعدا أو إن بدن سياسة دان كوسو دحجرتي شخصي أقويها أن آتاه ونتاجن إنه حل كان رجينايو مجرى ما دام آتاه ترتاو تكرسيه أطول له ميسيد إلى سبحانه وتعالى يا بحيو ما جرى حلبانو هدي أذيع حقو وذحرير الذين كده حيان يكون تناسل كران كل على صفحة صفحة وشيء شو عايز ما جرى حلبانو أذيعو كرسي كان يكون تناسل كران كده كران أنا كرسي كان أنا كقوة طورني وأنا صوبه دون تا أنا كرسي قدامي كعين كلام هذا ها أو لما أنت رسولي ومشرحين مشرحين أنت رسولي طبعا ها مشرحين كنت رسولي واتي هذا نقطان وسؤال شهادة أرتان واي وحرر سؤالها صار نقطان عيا إن أنا أذن أو عن سؤالها كلا تأذن وحرر أنا يقصي كيسو مركب كرسي كان حلو أنا بدي سوق سوق عاد بسم الله الرحمن الرحيم kursiga xildhibaan nimada de waxaan ka soo qaatay de bish bil wal qof waliba waxay leedahay bil ay ka soo jeeday deegan doorasho ay ka soo jeedo kama soo qaadanina hada rardul yar oo kale bilan ka soo qaatay yaa kugula tartay anaka waxaan leenahay maxal yaraaday hadii aanu nahay bish aan ka soo jeedo shiido laba kursi ayaanu leena laba kursi ayaanu leena labada kursi waxaan u kala qaadanaa wax la yiraahdo tolweyne iyo badhaane saddex tolweyne iyo saddex badhaane anaga kula hadda waxaan ahay saddex tolweyne waxaan soo qaatay wax waaye kursigi saddex tolweyn waa kan aan ku fadhiyo fahmiisa filaa kursigi saddex tolweyn waa kan aan ku fadhiyo kaas waa kan hadda aan soo qaatay oo kii dara 2016 kan aan ku fadhiyay kii magaciisa muxuu ahaa ikadi 2016 kan aan ku fadhiyay kii koreysan aan ku fadhiyay sideedaba macnaha magaciisa muxuu ahaa waxa jiray musharax يقولوا ترتميي ما يكون لعمل شرع مو سيدي ذبوا معناها وحباكم مدعين سيدي ذبوا حتى وقت الشرعي لا واتهاي ستاي واتنا كده لك سنتهاي عيارتوين واتسوء هنجرتي واتنا تخانا فرفت مايا هادو فرفت هلو تكتو هرت هادي لا إعلامية اللي يراه هذو كرونكو حالة سوق ليا سيدا سبورت بو حان كل زبادة بو أتا رهن سبورت دلير أتا هاي كرونكو مركا يارا واحد بلاوة تام وقت هاي نادي كلا دي اللي وين سقالك ساعة يربي أو كلا أي بلاوة تاي ساعة تقلب تاي بلاوة تام وقت هاي مركا اللي يرا هذا سقالك أما أفرت تقلب نما كرونكا هسوق قلانو مالين كور يلو مالين كور أول إعلاميو كوح ذي كوح كميت أي ما ويسو كوح كلا أي صاح حاضرته كوح ذي صاح حاضرتي وحد دبلور دقا ساعده oo la leeyahay waxa laga warsugaa kooxda kale xilli ay timaado taas oo lagu warsugaayo inay timaado iyo inay cudurdaar ay soo gudbiso hadii kooxdaasi cudurdaar oo macquul ah ay soo gudbiso ay tiraado arimo barbalem oo ciyaartoyda dhexdeeda nin aysan ka kaaftoomin oo kaleenta ayaa wax noqday oo inay soo gudbiyaan oo arbitrahi iyo gudigi ay soo gudbiyaan ee ay raasaa darted waa in dibna looga dhigaa ee ay soo dhahan gudiga loo soo dhaasaba oo waqti munaasib ah barka waa la sugay waxa laga wursiga waxay tahay taamka barka la gaaro hore looga mar garoonka arbitra hore kama dhawaaqayo saacadu ku dara waxa la leeyahay waa la sugo saacadii kad markii ku sii imaan waayeen ayaa go'aan laga gaara tan sidaas oo kaleenta ayay ahayd laga baheynin magaciisu muxuu ahaa ninka adiga ugu la tartamayay xilli baa la qabtay doorashada inay dhacayso waqti hebel muusan imaanin waqtiga lagu dari muusan imaanin do gudigaa ka fariistay waxa yiraahda sidee loo qabanayaa marka taas waa fakaad saasay ku dhacday marka doon yiraahda waxaan rabaa marka inaan ogaado waxa ku dhacay maxay ninka ninka maxaa ku dhacay hadda muuse soo sheegay waxa ku dhacay taas waxa uu qaso haduu uu soo sheegay bal ogaan karay sooma ah waxa uu soo gudbiyay ama cudurdaar uu soo gudbiyay ama laga soo gudbiyay mid ma jirin markaas bal ogaan karay waxa ku dhacay sooma isna ma hadlin asagana ma hadlin waka waata haye ninka yarka ninka adag haye gabdhaha u dhibay هذا هذا العدو المغلى بسم الله مقعيك وحمت عمر حسن عمرك هل سؤال قوام مدن إنا كويتيو أن حتى لعلى أتكوك وليس دوح اللي مال لماذا إن دنك حوينك محاضب لنقاتي لهيت أوه جود
أي هروق المركب وهاون قبل واجب كسر هاون كحبسية بقنا زقلين عدك حرة تواسف عنا قد شذا هجر وعي هاي سو أشكر راعي ما راعي هاي ما قاعد هاي سو أش بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Suuad Cabdullaah Salaad ee xilwaanka aad ayaan u salaamayaa su'aasha aan weydiinayo xilwaanka waxay u dhacaysaa sidatan ee xilwaane hadii Ilaahay kugu guuleeyo gudoomiyaha 11aad ee baarlamaanka labaad ee maxaa ku qorsheysan inaad ka bedesho baarlamaanka maadaama aan u joognay baarlamaankii hore wixii ka dhici jiray iyo sida hadaan hay shacabka Soomaaliyeed aan la socono in la dhaha mararka gabal in dastuurku waa la xaday ama waxyaalo aan noo wanaagsaneen baarlamaankii dhamaa anagana matalay aan ku dhax aragno ama ka dhax dhaco xilliyo kasta ay soo noqdaan dhacdooyin baarlamaanka laftigiisa in ka bedesho ma laga yaabaa in ka bedesho baarlamaanku inuu macnaha oo yelaado aqlaaq u gooni ah baarlamaanka oo aqlaaqda iyo ta shacabka oo ilaaliyo oosan u dhaqmin sidii wax oo maaragtay caruur meel isku soo xariyay su'aashaydu waa saaxil baan aad u mahadsantahay waatay waa mahadsantahay su'aado waxaan yaani hab dhaqanka baarlamaanka wax ma ka bedelaysaa waaye midaas laakiin su'aashku waa Hamza waxa ay ahayd haddii ya Hamdi haddii guuleysato dumarka maxaa kaaga qorsheysan waa su'aal aad muhiim ah bismillaah حمد يريسي ما سنتهاي ما أها سؤال شيء ذا وفعنتها إن حوجا تذكر هذه ذا حوجا إن وحن قعد سنة إن تكتب ديرنا هذا الشو حرة وتعود كذا هذا ألا هو دل أقول هذا ويقول قوليو بدون ما يكون حقا كقوات يقول هالشعب كبرلمان كجمهورية الفدرال كصوماليا وحن ربا هبلها أما قبلها in wax weyn u qabto waxna ka bedo waliba xafiis aan siiyo howlna geliyo wax alla wixii inta karaamkayga dadnimadana ka shaqaalaysay hadduu alla wada ogolaado mid kale su'aada cabdullaahi ay weydisay oo ahayd hab dhaqanka baarlamaanka shuruuc uu leeyahay oo noo qoran gudda anshaxu leeyahay wax waliba macnaha xeer hoosaadkii baarlamaanka waa kana lagu dhaqay xataa wuxuu qoraya labiska qofka uu ku imaanayo baarlamaanka dharka qaarkeed lasagma imaan karo dharka qaarkeed laguma imaan karo baarlamaanka laguma soo geli karo guddiya kula xisaabtamayo oo ku qabsamayo oo ku qabanayo oo ku qabsanayo in anshax aad ilaaliso oo dharkaas qaarkood oo baarlamaanka la soo galaayo oo ka mamnuuc yahay in la soo dhex galo baarlamaanka sideedaba wuxuu u dhigayaa sida ninka mudanaha oo baarlamaanka ah waxaa jira nidaam sideedaba waxaa jira moogtahay maya waxaa sideedaba waxaa jira moogtahay dharka marka hadii ay soo qaatay anshaxa oo wax maga bedelay anshaxa waxa keenay wax oo qabdara way marka moogtahay ma wax kale ma aha wixii wanaag ah laakiin yaan loo fahmin habka yani hidaha iyo dhaqankeena oo kaleeto inaan meelna loo ogoleyn ma aha waxa alla wixii wanaag ah oo qofka soo jiidanayo wuxuu doona ahaad waa la ogol yahay waa la soo dhaweynayaa laakiin waxa qaabdaran waay waxa anshax lagaad leeyahay soo laabanaa tiimkan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo baarlamaanka hore waa ka duwan yahay niman dhalinyaraha soo galay kudlada ciidanaha soo galay tiim waxaa soo galay xanaaqsan tiim dagaalamaya ku jira wuu ka dhaqan bedelan yahay tiimamkii hore waaye arag ahaa oo baarlamaanka ku jiray hadda waa ku yartiin waa laydkaga awood badan yahay dhalinyarada ku badan dad cusub oo hadda jiil cusub oo dhig cusub ku jira ciidamaha ka buuxa saraakiil jeneraalaha ka buuxa taa miyaysan waxba adiga aadan u arkin waxba ma arko baarlamaan waa baarlamaan waa waa lagu kala afgaar duwanaan karaa laakiin shaqo waa shaqo labada ruux fikirka hadii waxa qodobkan la soo jeediyo ama sharciga la soo jeediyo
adigu si kala si wad u fahmi kartaa ana si wad u fahmi karnaa laakiin waxa muhiim ah in sharciga aanu wada ilaalino wuxuu qorayo ee lagu heshiyay in aqalka isagu nimaano wada raacno hadiiba sharcigaani dastuurka ah ee lagu heshiyay oo jis bulshada ah iyo xeer hoosaadka ah wax alla wuxuu qorayo lagu dhaqmo wax isaga hore imaana ma jirto ama ciidan ha ahow marka hore in baarlamaanka horta la isfahamsiiyo shuruucda la baro maaragtay nin walba qawaaniintiis waqtiga qaadanaya soma ma qaadanayso haddan intaan aada arko haysid walow anigoo hor u haystay ayaa haddana maalintii koowaad ee kalfadhiga koowaad oo golaha shacabka baarlamaanka ee aanu tegaynay dhammaan raggii cusbay iyo raggii hor u joogaba loo qaybiyey maxaa loogu qaybiyey waxaa loogu qaybiyey waxay tahay qof weliba inuu soo akhriyo uu ogaado wixii saymish wax u jiraan wixii qalad ah wixii saxa sida loo shaqaynayo marka hadda waxaan leenahay dagaalka maalinta koowaad aa ku furateen weli kor shuruucdii aan la akhrin marka bilowga horeba dagaal aana tusteenay maya taas marka waxba ma aha baarlamaan sidiisaba hadduu isdagaalo iyo hadduu qayliyo wax shida ah taasi diploma arka waxaa muhiim ah fikir kala duwanaanshaha keliya waaye in lasoo dii meesha laga soo tago inuu wuxuu laisfahmo intaasaa muhiima oo shaqada sideed ay ku socoto ah tuta bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa xasan cabdicuweed waxaan weydiinayaa su-aal ka mid ah su-aalaha gaarka ah oo ah xildhibaankayga maxamed cumar ciimooy oo ka mid ah baarlamaanka 11aad waxaan leeyahay xildhibaane waxa maamul goboleedyada waa badan yihiin ilaa iyo 5 maamul goboleed waaye ma jira wax maamul goboleed oo xiriir a la samaysay oo micnaha oo kugu taageeri karo inay cod ku siiyaan maamulada qaarkooda taasaa su-aaliga ah maxaad uga baahan tahay maamul goboleedyada su-aashaas waxa waaye waa su-aal waaye waa weydin karya laakiin maamul goboleedyada waxaa kasoo galay xildhibaanaa kasoo galay xildhibaanka qowligu stateu kasoo galay oo maamul goboleed ah laakiin xildhibaanku waa xildhibaan qaran waaye hadda xildhibaanadii gobolada xaggiyay jiraan waa fahmaysa filaa xildhibaanada hadda joogo oo dowlad goboleedyada kasoo galay sida aad sheegoo haysid waxa inuu tahay waa un sidaa uu ka dhawaajiyey saaxiibkee dul yare waa un galaangalka in xildhibaanada iyo meelaha aad la geshid bay ka mid tahay aad weydisid xildhibaanadana xildhibaan ana u ah stateska marka la yihaahdana waxaan kasoo jeedaa stateskeyga la macaamiloonaya marka state weliba wuxuu rabaa in nin isaga ka mid ah inuu meesha ugu soo baxo ayuu rabaa waa fahmaysaa filaa marka stateki waa haystaa xildhibaanadina waa haystaa stateki madaxweynahaygana waa haystaa haddii madaxweyne kale ay noqdaan isagala dhilgaraynaya haddii xildhibaanada noqdaan anaa la dhilgaraynaya taas wax waxa ama jira waa la yihaha kaa dambe odayaasha maxaa ku dhacay gadaal aya bismillah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu mudane gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya aniga magacaygu waa cabdiraxmaan maxamed ibraahim hal su-aal bisan ku weydiinaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya golaha shacabka ee federaalka soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka si dastuuriyan malaynaya xiriirka dhexeyn kara aya su-aal kale iyo raacinaya ninka dhexda okiyaalaha qaba yarkaa okiyaalaha qaba igu dhib ayo waa ku imaana ogsina bismillah magacaygu waa muqtaba mar xasan kuna magac dheer macruuf waxaan weydiinayaa musharaxa gudoomiye sidaan ognahay baarlamaanka waxaa ku kulmay kudlado badan ee u badan saraakiil sidaan ognahay waxaa bilaabanaya is-xulufaysi adigana waxaa u tartamaysaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka haddii aad ku guulaysato ee aan aragno kudlad xoog badan ee ka soo horjeeda sharciga maadaama soomaaliya maanta waxaa ku dhaqantay aysan ahayn sharci balse xeer un ayaga samaysanayn oo dhoobeen un lagu dhaqmo maadaama hadda aan dhaheennaba baarlamaanka wuxuu ku samaysan yahay xal ma laga yaabaa in aad haddii aad aragtid kudlad xoog badan kana soo horjeeda sharciga ama dastuurka ma waxaad oga tegi doontaa xilka aad hayso mise waxaad ku adkaysan doontaa
waxa sharciga waafaqsan ee ayaguna dib ku amray kudladaasi ka soo jeeda sharciga amaasanta hoga way waad fahantaa malaynaa ka soo fahmay ninkii kalena waxa su'aashii soo fahantaa sagana xiriirka dhexeeya baarlamaanka hore baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka maamul goboleedada بسم الله الرحمن الرحيم وفهمي وما تسيه هاي حريرك بارلمانك فدرالك يا حرير هذا استيديس إذا أما الدولة قبلت يد وحكى له هي حرير وذا الشقينات حرير وذا الشقينات أيها كل حياة وأنا في عيا وحل كل حياة وحيت هاي والدستور كسوة دستور كدولة دولة قبلت يده وح لقى قاطي والدستور كان وين سيدي ذبا haddii labada dhinac waxa la qaadanayaa iska rimada waa dastuurka oo weyn oo lagu dhaqmayo oo heshiis bulshada oo federaal ku waa sideedaba sadarteed xildhibaanada iyo xildhibaanada heshiis ka dhaxeeya wasaaradaha oo dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha federaalka waxa ka dhaxay xiriir ka dhaxeeya madaxda oo dowlad goboleedyada iyo madaxdan dowlad federaalka xiriir ka dhaxeeya dowlad isteediisa dowlad goboleedyada waxa la yiraahdaa dowlad دولد حبناها كأه دولد فدرال سيديدب سيد درتيد حرير وذا الشقينيت ايا كرد حيسا لبدا قولي هدي ايا هان ايضا دي فدرال كي تنكال تنكال او يسوي دي مقعيس محوها نكال يراهدو مختار او حسن او يري ماشي وحا كسو كسو اروري كل رك أو سراكيل أو كتلظ أو حك أو شرعي أو حس أنا في رنين أو أدي أي يرادان مسكك التجي أو لس ورهرت لينك وكتجي سوا لينك البرلمان كمركو يمادو الشرع قولي ولا شرعي ولا ودرس شرعي ولدجي أو حراسات أو كل رقم أي ولا يعني قفكي كحد جد بالشرعي كاس أيا خبنايا جديار أيا جرة gudi ansaxa jira gudi dastuura jira gudi waxaa jira shan iyo toban gudi ayaa ka jirta gudoonka baarlamaanka dhexdiisa ayaa ka jirta macnaha ma aha waa la dhisayaa waa la gaaray kii hore waa dhisnaa baarlaman kastaba baarlaman kastaba waa la dhisayaa marka la isxisaabtamaya tan kale aad ku celcelinay waxay raal ahaw tan kale dad badan ay ka muujinayaan ee la leeyahay saraakiila timidoo معناها ماشي دعينا يمد أو شرعي أنفرين إنه شرعي كتر مايا سرقال كلفتي جيس الشرعي وكل شيء شرعي وكجوجا ماشي مركو جوا أم بليس هذا أما ميلتري هذا أما نسوق هذا أما هسلوب هذا سرقال كلفتي جيس الشرعي وكجوجا الشرع عندنا كم صعده مركز سرقال لا يهي أنا كميت أنا أقول سرقال سرنا ما هي نقول ولا لا يهي ما أنت أو الواحد سجلنا كده ما هي تو الواحد سجلنا ما هي أفهم إذا فيها وهذا الشقينا على الرواية قفك وهذا الشقينا على الرواية sharciga asaga laga rabaa koob inuu ilaaliyo ya ninka sargaalka ah amni asaga laga rabaa sharciga inuu ilaaliyo haduu baarlamaan uu si noqday way ka sii weyn yahay wuxuu si noqday weli waa sharci dejin ayuu si noqday shuruucda dalka asaga laga rabaa inuu dejiyo una ilaaliyo waliba saa darteed ma qabo fikirkan la leeyahay ciidana ku soo biiray oo ku soo batay oo baarlamaankii waa dumaa iyo baarlamaankii iyo waa isku dagaala iyo baarlamaankii iyo oo saas u fawdo noqona iyo walaa hoogaas laga muujinayo ma jiro waxa leeyahay dadka hala dajiyo dadka fikirkaas waa qaldan yahay hala dajiyo saraakiisha ayaga laftigooda amniga la rabay ayaga laftigooda shuruuc dajin ku soo biiray inay sharciga dajiyaan inay maslaxada dalka iyo dadka ka shaqeeyaan waxa laga rabo waa saraakiisha hadda waxay isku doonaan baarlamaan oo ayagaba sharci dajiyaal ah haduu la yiraahdo السلام عليكم مجيء إجوا ليلى حريان محمود ليلى ليلى حريان محمود ليلى علي محمود أوكي مدن حير ديوان سيد الله صعد الطلق مانتا وحو كشقة يا كح كح أن أنا خان بدن سي بي بي إيوه نمط ينالم أدي كيف كتر سنتة نمط ينالم سي بي بي MBB iyo CBB nabad iyo nabad
anigu micnaha ur iyo faction iyo siyaasad iyo qof iyo cid cid wadata malaba ku jira horaan u sheegay meeshaana urow hadalku ku bilaabay allah ay wata subxaanahu wa tacaala allah subxaanahu wa tacaala ayaa ay wata oo aanu ku kalsoonahay iyo 275-taas oo aan ku kalsoonahay oo aan ka rabo hadduu allahu dalo galaado codkayga waataa maasantaha ninkaa dambe oo haddaata aad ka boodeen u dhib ninkaa dambe u dhib ninkaa adagaa dambe ay walaal istaaga oo maaragta magacaaga noogu bilaabo bismillaah magacayga waa cabdiraxmaan iidow nuur mudane xildhibaane iyo mati sharafa meesha ku soo kulmeen waa idin salaamay salaanta islaamka idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu salaanta kadib mudanaha waxaan weydiin lahay su-aal ah baarlamaanka mar waliba waxaa ka dhaco wax la yidhaahdo fawdo ama in laisku dhex feero ama inoo feerinba dhexdiisa ay ka dhex dhacaan waxaasi ma laga yaabaa inay soo afjarmaan haduu ilaahay ku saaro insha allah waa tahay baarlamaanku inay isfeeraan waa sharci inay miisada isu garaacaan waa iska caadi maa baarlamaanada caalamka o dhan laisku dhex dilaa waxaan u malaynaa marka ma ballan qaadi karo maya in laisku dhex feero sharci ma aha laakiin in laisku dhex feero in laisku aflagaa waxaa isma in laisku khilaafo dhaqankooda dhaqan baarlamaan waay sharci ma aha laakiin waa dhaqan baarlamaan waay ma aha kala arti duwanaanshaha unbaa keenaya mooyaane ma aha waxyaaba oo xumaan haddii ay kasoo baxaan raggii maanta isku khilaafay ayaa garbaha is haysta banaanka marka loo soo baxana waa saaxiib gudahana waa laisku dagaalaa waa baarlamaanada caalamkaaalamka saas waay maana wax dhib ama aha taas bismillah allahuma wafiqna lima tuxibu watarda mudane wasiir xildhibaan maxamed cumar caymoy aad baan kuu salaamayaa adiga iyo wariyaha cabduqaadir maxamed faarax dulyar anigoo ah daahir maxamed faarax waxaan ku weydiinayaa su-aal ah maxaa kaaga qorshaysan wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqday ee aafeeyey maamulka aad ka soo jeedo iyo beesha shanaadba maamulka waxaa aada u aafeeyey uu ka soo jeedo wasiirka fatahaado hirshabeelle ha fatahaado iyo maxay ahayd macluul iyo cudurooyin badan oo soo noqnoqday iyo abaaro aada u tiro badan oo muddo badan soo noqnoqday marka wasiirka waxaan weydiinayaa in maamulka wax uu qabto oo uu ka soo jeedo iyo beesha shanaadba dhibka haysta ee fatahaaduhu ay u geystaan maxaa oga qorshaysan in wasiirku wax ka qabto waxaan umalaynaa hadda wasiirnimadii hirshabeelle waa ka soo tegay wuxuu noqday member baarlamaan federaalka soomaaliya wuxuu u tartamayaa guddoomiye ku-xigeen laakiin mar walba waajiba waxaa ka saaran ummadda soomaaliyeedu guud ahaan gaar ahaan meesha uu ka soo jeedo iyo deegaankiisa deegaankaaga maxaad ku celinaysaa waxaa la yihahdaa bismi illahi raxmaan iraxiim wadaad cid la joogo wardi lama faro waxasaleeya waxay tahay waa run waaye aniga haddii hadaba aan ku soo biiro oo kamid noqdo ala ikaso golaha shacabka inaan kamid noqdo guddoomiye ku-xigeenkeeda koowaad meeshaasi haddayba iga qorshaysaneed markaas iska dhaafa haddana iga qorshaysan tahay oo aan faraha kula jiraa maxaad lahaya markii wax kasii noqda dee waaba sii kordhaysayba awooddii iyo waxqabadkii oo aan u qaban lahaa saas darteed waxaa iga qorshaysan in alla intii karaamkayga oo dardhamadeyga ah haddeertan laftigeeda inaan wax ka qabto hadda markaasna iskaba daaba horan waxbaa ugu qabtay de waa la ogyahay hir shabeela dhan waaye hiiraan iyo shabeelaha dhexe haddeertan laftigeeda howlaa ka socota waxay ahayd weliba arrintan oo culayska aan saarnay fatahaadaha oo biyaha alxamdulilah ilaahay waa nagu guuleeyey sanadka maanta waxaan ku guuleysanayay beledweyne inaysan waxba ka bixin oo maadaama ganacsatadeedii iyo dadkeedii iyo wasaaraddii iyo wixii o dhan ay isu xilqaantay oo ay ka shaqeeyeen in aysan sanadka waxba biyo aysan ka bixin xoogaha waxay laba ilood ay ka baxday shabeelaha dhexe ayadana hadda kuley haddarta markaan ka soo galaaya ayaa howl laga qabtay
waxaan amar alla waa booni meelaha qaarkood waxaan raji u haynaa iyagana inaysan waxba ka bixin wixii kaleento oo dhib ahoo yimaadana waa u joogna alla naguma keeno waxaan rabnaa in meeshaasi dhib dambe uusan ka imaanin tan beeshana sida gaarka beesha shanaad uu yiri beeshe macnaha haddii oo qaran aad tahid adiga ummadda soomaaliyeed oo dhan ayaa xilkaa saaray oo kasoo gudubtay oo waajibkaa saaraya marka isteed ma ahayd ummadda soomaaliyeed oo dhan ayaa waajibkaaga saaray ummadda soomaaliyeedna waxaan rabnaa in maanta wax alla wixii loo qaban karo loo qabto wixii wanaag ah oo dhan na lagu horkaco wixii xumaan ahna laga reebo hadduu alla yidhaahdo ninka waak asalaamu calaykum xildhibaan musharax gudoomiyaha koowaad golaha shacabka waan ku salaamayaa magacayga waxaa ladhaa abuukar nuur ibraahim mudane xildhibaan waxaan ku weydiinayaa horta sida hadda mar walba aan ka war hayno oo mise ummad soomaaliyeed haddaana mise dhallinyarada soomaaliyeed aan ka war qabno waddanka hadda wax burburiyo hadda oo hoos oo gadaal u dhigi waa doorasho dadban waxa ladhahay oo yacni ma isdhihi karnaa maadaama aad tahay musharax gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka haddaad ku guuleysto ilaahay idmo ma isdhihi karnaa oo waddanka waxaan doorashadan dadban way ka baabi'i doontaayo nin iyo cod ayay noqon doontaa ma isdhihi karnaa haddaad ku guuleysto yacani xilkan su-aashaas waa su-aasha koowaad su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa waaye yacnay kursiga hadda musharax gudoomiya ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waa position aada u sareeya sida yacni ula socno ma isdhihi karnaa haddaad ku guuleysato hadda sida waddanka aan ka warqabno oo maadaamaana dhallinyarada soomaaliyeed oo haddana oo yacnay qeybaha waxbarashada oo ilaa yacni wadda oo u dhaqdhaqaaqa waxbarashada ma isdhihi karnaa waxaan aragnay ilmo badan oo rafaadsan oo jokoraayo noqdeen oo koolo meelaha ku dhuuqaayo waxbarashadii aada yacni u daneynin oo yacni oo waddanka ku baaba'ina aragnay dhowr mar oo marar badan isku dayna haddaa inaan soo qabano yacni oo waxbarasho iyo wax aan geyno waxna garab qabtaa waane marka ma isdhihi karnaa ardaydaas oo meelaha ku rafaadsan oo waxbarashadooda aada u hooseyso ma isdhihi karnaa ka gadoomi ahaan hadaa ku guuleysato musharax gadoomiyaha koowaad golaha shacabka haddaa ku guuleysato ma isdhihi karnaa ardaydaas waxbarasho fiican ay heli doonaan oo mise iskuulo oo dheeraad iyo waxaasaa loo samayn doonaa waa ku salaamaya asalaamu calaykum waa tahay abuukar somaayl abuukar waa maadsan tahay ama ha guulaysa amiise guulaysanin xildhibaanka waajib saaran waaye inuu dadka wax u qabto waxaan rabaa marka waa ku weydiinaa su-aashan kalan raacina labadaa su-aal meesha ku hayso haya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat magacayga waa yaasiin nuur maxamed waxaa su-aala wataa inaan warsada arwaa gudoomiyaha hadduu lacala uu ku guulaysto yacni kursiga misena booska yacni xildhibaanada dhexdooda haddii yacni siyaasadda oo dagaal oo ka dhaco yacni oo korontada iyo biyaha lagaa jarto sida mursal camal maxaa sameyn lahayd ka war sheekadan ila dastuurka wuxuu qoraa constitutionka lagu heshiiyey ayuu wuxuu qoraa 4 sanaba mar inay doorashada ay dhacdo way suurageli weysay waxaa la soo gaaray tii kale oo hadda 2022 ahayd waxay ahayd in laga baxo doorasho dadban ee la gaaro doorasho 1% ah way suurageli weysay waatan hadda aan kusoo baxnay doorasho dadban alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in tiirmka dambe laga baxo ee la gaaro doorasho qof iyo cod ah hadduu alla hawo dalo ogolaado maxaa jira dhibka maanta oo doorasho dadban lagula kulmay qof kasta oo soomaaliya wuu ka dheregsan yahay
waxaan rabnaa markaan haduu alaha wado lagolaado in laga baxo haddii waxay u baahan tahay dadaal howl dheeri ah iyo si wadajir ah sidii looga bixi lahaa tirakoob dalka iyo amnigiisa la wada howlay u baahan tahay hawshaasina alaha inoo fududay aan leenahay midda kale aad tiri arday koolcab ah ma aha arday ma aha taas ereyasaan kaa soco waa dhalin yaryar ah waxa meelaha jooga derbiyada ee koolcabka ah marka arday barba hadduu yahay ilaah berma galaasa ahaado ilaa iyo secondary ahaado fasalkiisa ugu sareeya ilaa jaamacad arday waxaa lagu yaqaanay nin nadiif oo wanaagan lagu yaqaanay saas darteed dhalinta yaryarka ah ee derbiyada jiifta hadduu ruux walba isugu jira qabiil keliya ma aha dadkaasi waxay isugu jiraan dad duruuf xoogaa waxaysay dad daryeel xumo waalid aanan lahayn si kale cilmi xoogaa u fasahaaday howlshaasina hadduu alaha wado lagaado howl dowladeed waayo howl mas-uuliyad naga wada saaran tahay waa sida hore ugu sheegay in dadkaasi la xareeyo oo dhalintaasi yaryarka ah wax la siiyo wax la baro la tarbiyeeyo wanaag lasoo waxeeyo xero inay lahaa jireen haddana hadduu alaha wado lagolaado taas ee dowladda arrintaasi way kafaala qaadaysaa waana ka baarlamaan ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba arrin waajibna saaran waa taas waa la qabanaa hadduu alaha wado lagolaado maxaa kuu soo haray mid uu soo weydiiyey yaasiin nuur maxamed oo uu yidhi maxay ahayd haddii wax intaad noqoto oo korontadi lagaa jarto horta waxaan leeyahy intaasba iyo khilaafkaas iyo dhibkaasba alla nama joojiyo waa waxyaabaha aan leeyahay oo aan leeyahay haddii aad meesha tagto waxyaabahaasi waxay keeni lahay oo dhan ayaad xog ogaal u tahay in laga gudbo oo aad sixi kartay waa waxyaabaha aan meesha aan u tago hayaba munaasibna maaha alla naguma keeno mana rajaynayo waxaasi inay dhacayaan hadduu alla hawadal ogolaado mana dhici doonta hadduu alla yihahdo insha allah ilahi tawfiq magacayga waa liban ido nuur ido nuur waxaa weydiinayaa xildhibaanka xilka oo isku soo sharxay ee ah gudoomiyaha baarlamaanka qaybtiisa labaad hadduu waayo oo ku guulaysa waayo maxaa kaga qorsheysan waa ka bismillah magacaygu waa maxamuud xasan iidoor xasan iidoor mudan xildhibaan ablan horta waa ku salaama su-aasha aan ku weydinaya waxay tahay aa mar walbana maskaxdayga kusoo noqnoqoto su-aalo badanaa lagu weydiiyey jawaab sax aa naga siisay waanu ku wada dhegeysanaynaa tan aniga aan watay waxay tahay waxaa jiro musharaxiin badanaa jirto tusaale marka adiga hadduu ahaa tahay musharax waxaana dhacdo musharaxiinta markay wax u baadaan xil ballanqaatii badanay sameeyaan tan anaga dhallinyaro ahaan marka aan maxaan ku yidhahdaa ballanqaad nala sameeyo musharaxiinta markaa qof ka mid ah oo maxaan ku yidhahdaa tusaale adiga musharaxa tahay markay musharaxiinta ballanqaadkaas ay maxaan ku yidhahdaa wax badan aynoo ballanqaadaan maxaan ku yidhahdaayo ay xilkoodana ay helaan dib ma noogu soo noqdaan maxaa sababay in ay dib noogu soo noqo waayaan anaga ka dhallinyaro ahaantayn miaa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 
liban iyo nur wuxuu yiri hadii aad weydo xilkan gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka 12aad maxaa kaaga qorsheysan ee haduu alaha wado ogolaado horta waxa la yiraahday anaku aan dhahnay yahas ku qaad afku marona yahas ku qaad afku marona sida afrir jingubi waya duli maxaa jira hadii aad weydo meesha horta dhin soo gasho ma aha inaan helaan rajayn weydada iga daa weydada ka daa hadii ay dhacdo kaba soo waa dhacdayba kaba soo qabo baarlamaanka aniga hadii aad ay dhacdo ma ahayn waxa baarlamaan aan ahay baarlamaankayga jooga taas wax weyn ma aha
وأنا طلاب معنا مش أن جوجي وامت وحلبان أنا هاي وحن همي إنك جدب ويسير قلي ويسي حلبان كذي طاي ما تتسوى وادم بلي وادم متريا تسوى وين ما يا أكو حرجينا أنا الهرو هذا دواين حلبان كذي وقاي مش أن كجوجي تسوى شتاء ما تاس ما نروح أربع غضبك غضبك كلو حوي ما لحظة مركا أي وفان بدين مركا دنتو ذكرنا وأنا قد نستان horta bal qadada laga yakriyeen tan sida haddo kale inta qofka inuu wax u qabto dadkiisa xaq waajib ay ku tahay dadka balan qaatiyada oo hada oo shacabka ah ilaan hada wax dooranayo shacab ma aha xil dhawaan way wax xil dhawaan ka xil dhawaan dooranaya balantan balan kale inta hata asii jirto xil dhawaanad balan kale inta jirto لكن دتك إنه دت كيسة هي الشعب كبا وحلا وحوا كبلن خاذي إنه وقبته وواجب هو واجب إنه قلنا سبعتا إنه فليو هسي إيش واحد جرو حياة بدن وفلوا يوصحوا وحياة بدن وفلوا يخاركوت وحي الفل الأيهين مرحلة دمان تدلك وكسوين ياي درتيد مرحلة دمان تدلك وكسوين ياي درتيد ما حجر التلاوين كخاركوت أتربت أذق إن تخبطوا أتقادوا وهذا القاضي كرينين فسكرت الرزنا أبو هرية. محل لكن مركب روب الله قاضي. ما فهمي شو فيها. وحط بلق هذا إن وحنا لقى بحايو. إن وحنا لقى بحايو لفت كذا إيه وحنا إفضل أنا يا. وحي وحيد عدب ليران يا. وحي وعدب. واتهد واتهد تان اللي ويدنا يا كمبيوتر محل ويدنا يا. أنا جن أن الله هاي. تان إسكنا فتي هرية هيد سماها إن لقى بحط دورش تطبل. إنه وقت قد ما ذي الدورش ذي إن الربو. إن لخبطه يا كلفتي سماها إن لو النقطة دورش تطبل. balan qadku waxay ahayd in maanta laga baxay ahayd sanadkan oo loo gudbaayo 1% daruuf awgeed ayaa kaliftay marka marka waxa la yiraahdaa salaad say ku qabataa loo lagu dugan soo ma saxo ya marka xilligaas meeshii la dhigto ayuu dadalina laakiin dadka anaku waxaan rabnaa laba gooraba wixii aan qaban karo wixii aan qaban karno inaanu qabano haduu Allaah wado loo galaado wax la dhiga garanayna ma jiraan waatay gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kaftana imisa kitaab quraan ku dhaartaade ما حسوا قرطاء؟ ما حسوا سكر؟ إيه. ما دام الدولة ده حق قصة حق قصة حق قصة. هيرش بقى الله تكتب حل بان قاضي. أنت وكتابه وبهين. ما يقولوا وحن كذا بلا ويا. تي هرا حتى هاد هاد أنا جا أنا جا أنا سوينا هرا حتى أنا وصار نار تدو حكلا شيء قصة. كون هذا واحد. هذا واحد فيرني هذا. لا ترى بلا. كون البرلمان كفيرني. أنا جا دولة نواصل شقية. دولة ده حق. دولة ده ده حد شكت هاي دولة دي أو ملتريك إذا حتى وصار نار تدو شقية رو. مرك ما ها. نشري يدرات أو صق لي. مرك أم كلية أنا ويا أرجع أنا هاي. لو قعدت سياسة أنا هاي. أنت سنكو سو جري كي محل يرادي كو كي دولة دي أود بدن لها دو ملتريك كسب بلاو إلى يصدح ذان تيرام صدح ذان تيرام أفر هو أفر كتاب ها متك هذا البرلمان ككل عرض ها أفر كو هير شبل مركا وزير كل قول عرناه شنو نقرأ مركز مركز وزير كدولة ده ما أفر شنو سو نقرأ مركز وطاي وبرامج كي وسوق بقبيسني جدهان ذا وضيال وحرر فرصت كلا نقصيه باقى الحل بعنا الله هلكن وقت شيء دم يسوع عاوة مترع إلا أيه وكهذا حرين يا كرسيه حلبانة البرلمانكا فدرالكا أقولها الشعبكا البرلمانكا كوي تبناتا وحن هل كان وجودنا يا هادو ألها ودلو قلادو ما دام أن سوسو استاجي إيه عربو إيه أن هميو نيستي إن أن أطر تمو قدومي كحقان كوكوات أقولها الشعبكا برلمانكا جمهوري دا فدرالكا صوماليا إن أي أقو قرب سيان نيت ديجي همي جيجي أنا الدنيا أنا ماشى وحقبته ما دام أنا أهي رجع ذا سياسي أنت نقصود الحجري حق أقولنا أنا أهي أقهينا ماله قاركود وحوقا جدت كي لقول الحجري سأل لقول عين دول دول هذا أهي سلوك بحوق اللي سجور إيمانين أيام هنقعد سنة برلمان كا برلمان وينها سوماليات إن ما أنت يجو تأكليان عتكود قاليقة أي سيان سانو قصابحو أن أي كانوا بدون كذا أنو نخذو كنا نخذو ماذا حوذا يا أقلبي دودة يمقعوذا يبرمو وينها أنت سان أي كانوا وجودنا كان عدسنا دولي لها
وتعي قدام برنامج كي يا مدن وعاء مرتين وجوها حلبان محمد عمر عيموي وتعي قدامي كحجين ككواد البرلمان كفدرال كالسومالية أنت عيان خصو قابينا هنا برنامج كوجو ما هتعلني يا حلبان كوقت جيسي فرصة ونسيه كسو غيب قرياش يا مرتين يجي أنا وما هتعلني يا لنا على فرصة مذا يتيم كسومالي كيبل يجي أنا وما هتعلني يا دم تانو كل مدونه برنامج كان وكالتانا وأنا أقول إذن الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. هذا ما سألت عليك هو وليرتا كل شيء وكلي هذا ما سألت وأنا قولوا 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 كورجين أنا أقول أدي الله قولوا قولوا كورجين إن شاء الله إن شاء الله.